fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Wallahi Messi waday ku taala, Messi ada unba iska aamusno shib iska ah mooyaane meeshaan wala kala shaqeysanaya. Ha ninki Fandaj ahana inuu Ronaldo iska caawiyo ayuu bilaabay. Ha Fandaj wuxuu bilaabay inuu Ronaldo iska caawiyo yiraahdo waariyaha Ronaldo iska mala baldoorka anigu halaysiyo warkaas wuu cad yahay oo cad. Fandaj wuxuu taagan yahay Ronaldo Ronaldo sheegaysa ma garanayaa ugu mismiiska sheegaysaani baldoorka xagga halay dhigo warkii hore war soo dhaaf baa la yiriyo waariyaha ma Fandaj warkiisu maanta halkaa buu maraya. Wallahi inuu idin dhaho idinka isu keenay u dulqaata Messi Ronaldo inuu Fandaj taas idin dhaho idinka isu keenay u dulqaata Fandaj baa la yiraahdaa iyo fan waa laga yaabay maxay ilaa anuu waxaan cimada ku tuuray markaad idinku dhan wada mar weydeen oo aad ma taqaana meel saari weydeen ood ku wax kale weydeen baan anigu markaas baan arkay inuu Berlin baldoorka idinku qabsanayo. Ronaldo iyo Messi waxa la yiraahdo waxaad baldoorka leedii maana waniga iska la leeyahay Virgil Fandajo maxay Ronaldo adaa lagu geeyay ninka la yiraahdo Fandaj yaa waxaan ku yiri meel iska saar ninka waa iska kala riixi weysa xataa Ronaldo ay kubadda xogaa la ordayba inta laga dabatay jir la siiyay kuwa laga soo qaaday Barcelona oo ahaa ama tackle weyn adag la dhexgeliyay Ronaldo feeraha weyn lama aragtay xoogga weyn leh ee xoogga la dhimanaya ee wada murqaaniga ah nimba wallahi nimba inaa ka xoog weyn yahay Fandaj tir wa bir wa san loo taagayo waxaad u malaysaa dadka dhanka inuu ka wada weeyahay ma badaleysa Messina ma iska warwaragtay ayaa saanba oo ag maray war Messina waa dhaafi waay war ninka lama maraan ku ah warkiisu intaabu maraya walow dadka ay Soomaalidu ay leeyeen war maxamed qadarow adiga yaa Fandaj nu wareerineysa anaga ha Fandaj wax kale looga dhigaysa war ninka waqtigiisu haysta maxaan sameynayaa shaqamaad rabtiin 46 kun laba marin baa la leeyahay ma war aniga baa bumada soo gashanay wariyaha shaqamaad rabtiin ii sheega anuu bumada soo dhaqanaya iska raafay maxaa kale aniga horta Fandaj gaad ii sheegaysan horta meel aan saaray laakiin idin kale ma taqaan arkay in mooyaane anuu Fandaj Fandaj iyo waxaad idinku igu wareerisaan anuu habeenkan qabsadaa meel baan saaraa ha anigu hadda kor dadka Madrid taageera u wareeray waxay u leeyahay maxamed qadarow Ramos ninkaas wax kale wayan waa dhawahay Ramos wax kale yahay anigu barxad baan leeyahay habeenkii kuwa ciyaara dadka ha anigu wixii maalo loogu waayay maalin cadoy habeenkii baan meel saaraa xoogaa riyo toos riyadoo ma taqaan inda riyadoo meel ku saara aniga ha waxaan leeyahay habeen Ramos baa meel saara dadka Madrid waxay dhahay ma taqaana ee maxamed qadar hal Ramos loo ahaa waa dhawayn isaasi dhahayaan 12 wada Ramos baan safay habeen ka dhan dadka Madrid dhanba 12 ciyaar ee Madrid waxaan dhahayaa wada Ramos ka dhigta Ramos ka wal wareysan marka anuu dadka wareysan madu barar waa jecel ma ogtahay inaan dadka wareysto kan saan umaro Ramos ka intaan wada maran gool ka dhalaya habeen BK aan wada saas yeelaya kuu Barcelona ay booteen waxay leeyeen alla Ramos la saas yeeli kartaa mooyaane BK ma sida yeeli kartaa habeen wada BK aan ka dhiga garoon kara wada BK ha BK ma joogina dhidhiisi ma ogaaniga wada BK inta ka dhiga garoon kara 12 wada BK ka dhigo baa nuu ka dhigayaan ka dhalnaya gool war ma aniga bumada soo dhaqanaya marka aad ileedii ma taqaana ee Fandaj laba mari karo bumada ma soo dhaqanaya aniga shaqo xumidina shaqo xararadina waa weynkii waan wacnay gaalada ugu weynaa wacnay Messi Ronaldo aan wacnay istiin waxa lagu leeyahay laba marin hay ninka Fandaj yiraahdo marka inuu yiraahdo baldoorka ana iska leh labadooda ma iska lahan idinka isu keenay u dulqaata idinka isu keenay Fandaj inuu yiraahdo baldoorka aniga iska leh waa ka Ronaldo ayaa maalin lagu wuxuu yiri baldoorka aniga iska leh Fandaj waxaan u maleynayaa inuu hadda bilaabay inuu iska caawiyo ninka kan haddaba ninka yiraahdo Fandaj waxa uu leeyahay baldoorka sanadka kan cid aan anigu ahayn lama sii karo leeyahay waxana la gaaray uu leeyahay xilligi difaac loogu ciimaamadi lahaa xilligi difaac la siin lahaa abaalmarinta baldoor ayaa la joogaa uu leeyahay maalin dhaweyd baa Ronaldo uu hadlay isaguna wuxuu yiri ma taqaana bal ii sheega asxaabay ii sheega maxaan kala sameeyaa war Ronaldo maxaad warka kala jeedaa anigu waxa aan sameeyay ii sheeg maxamed qadarow war noo sheeg maxaad warno ee maxaa kugu dhacay anigu waxaan ku soo guuleystay UEFA Nations League koow war waxaan laba koob la qaaday Juventus xilereedkii ugu horeeyay saddexdaas koob baan qaaday soo lama lahayn qof kasta maxuu wadankiisii kooxdiisa u qaaday war aanu intaas baan qabtay rekordkiga isaga iska hadlaya waxaan anigu sameeyay igaab iska hadlayba waa wax iska cad buu leeyahay banaanka yaal hal UEFA Nations League laba koob oo Juventus la qaaday saddex koob baan sanad ku qaaday macnuhu wax kale aan sameeyo oo aan balandeer ku qaaday ii sheega Ronaldo xariif waa ardi kara sir dhag oo leeyahay geedka Fandaj qaadayo oo sanadkan isleeyay odayaasha lama siin doono Fandaj qaadayo odagu jawaab bilaabay macnaha qolyaha balandeer ku bixinay uu ka nixinaya oo balandeer ku bixinay kolb waa nixin markuu Ronaldo yiri macnaha rekordkiga isaga iska hadlaya anuu hadlamaan buu leeyahay waxaan qabsaday dadkan waa u jeedaan
dad kulan uu wada jeedaan buu Ballon d'Or kaniga iska leh Ronaldo markuu waa nin af kulan loo Mr. Lamajojiya la yiraahdaa ja qoliyaha abaalmarinta bixinayo dhan bashuuca ayuu ku beeray waxsleen war iyo ninkaan da qeylinayo Newman ya war maan iska siinaa war iyo ninkaan qeylinayo amuu ya hadhow nagu carowdaa ay kolbeeleen ja tashwiish ugu furay qoliyaha Ballon d'Or ku bixinayo wuxuu leeyahay anuu waxaan sameeyay ii sheega saaxiibyal anuu saddex koob baan qaadayo wax kale Ballon d'Or lagu qaadayo hadii jiraan ii sheega saddex koob aan qaadimo Ballon d'Or baad wali siinayn buu leeyahay Ronaldo wuxuu doorayaa inuu mata qaar la haysto dooraya Ballon d'Or ko kuwa meesina warar iyo madaxnuun kuriduu doonayaa haye ninka Messi raado soo hadlayo ninka Messi raado inuu hadlo ma kasugays Ronaldo waa hadlay u jidaa oo wuxuu leeyahay Ballon d'Or anigu ays kale Van Dijk wuxuu leeyahay aniga Ballon d'Or iska leeyahay saasoo la isku haya laakiin Messi warbaahin soo istaago yiraado Ballon d'Or kan iska lama jirto Messi asiga hal arin u sameynaya haduu Jamie Leagues qaadi waayo hadii koobkaas dhagaweynaha Messi uu qaadi waayo Messi Ballon d'Or aan ku dhahay asiga shib uu ka dhahay haduu lugtiisa ku qaadi waayo Jamie Leagues Messi waa ogyahay asaga wuxuu isla hadda dhagaway Jamie Leagues qaadi weeyso dhagawaynaas dad qaadi weeyso Ballon d'Or aanu xaq u leen ba ogyahay marka maba ka hadlayo Ballon d'Or raba iyo ma rabi iyo ma dhahayo asagoo kalbu waa loo hadlaa maalawdu waxa hadlayay legendkii weynaa ee Brazil Rivaldo wuxuu lahaa mad qara waa Rivaldo iyo Ballon d'Or iska leh sanadkan lagu yiri anuu waxa la tawriir Messi la siiyay maxay leh Messi wuxuu sanadkii hore qabtay waan wada ogeyn buur dhamaanteen ani xataa waxaan ogahay Messi markii lugta koowaad ee finalka Champions League la ciyaaray ee Messi uu laba gool ugu shubay Liverpool dhamaanteen waxaan wada qirnay in Ballon d'Or ku Messi leeyahay laakiin wax walba waxay isbedeleen lugtii labaad markaas oo Messi kooxdiisa marada laga riday isagoo arkaya marka lugtii koowaad Champions League waxaan dhamaanteen aaminay in Ballon d'Or sanadkan Messi ka leeyahay laakiin wax walba waxay isbedeleen Messi markii la reebay meesha waxa yimaaday Jamie Leagues nin qaadi ba meesha yimaaday marka Messi asagu isku ma hadlayo Rivaldo markuu wuxuu ku leeyahay Messi la sii Ballon d'Or laakiin Messi hadduu Jamie Leagues qaadi waayo asagu kuma dooday Ballon d'Or raba maxay ila hadduu lugtiisa geedka ku qaadi waayo maba kaaga imaanayo hadii Ronaldo uu yiri maxan kaloon sameeyaa Van Dijkna wuxuu leeyahay waxa la joogaa xilligi isbeddel dhici lahaa waxa la joogaa xilligi Ballon d'Or loogu cimaamadi lahaa nin difaac ayuu leeyahay Van Dijk isbuucan buu hadlay isagoo ciyaara saxiibtina ciyaarayo walow labadii ciyaarood uu Liverpool u ciyaaray labada ciyaaroodba laga badiyay midna Safil ba garaacday midna Borussia Dortmund ba garaacday jugta lagu hayaa baryahan laakiin balaayadu waa kala maqan tahay oo rag qaar ba ama ayaa nasiina kuma qaro waa maqan yihiin ayagu wali ma wada dhama marka Van Dijk oo ka hadlay arinka Ballon d'Or wuxuu yiri waxa sharaf iyo haddii ay dadka ka hadlayaan inaan sanadkan ka mid ahay Ballon d'Or raga u tartamaya yaa inaan sanadkan ka mid ahay Ballon d'Or raga qaadaya inay dadka macnaheedu u yiraahdaan sanadkan Van Dijk Ballon d'Or ku qaadaya inay yiraahdaan aad baan ugu faraxsanahay runtii sanad buu ii soo awr cajiib aan soo qaatay Jamie Leagues baan ku soo guuleystay waxaan hayaa ku soo guuleystay uu leeyahay xidiga ugu fiican ee Premier League sanadka anigu ma beenin karo leeyahay Van Dijk anigu ma beenin karo inaan soo qaato leeyahay la ciyaareed qurux badan sanadkii la soo dhaafay waa si baasana macna banuugu si baasanaya qoliyaha balmarinta bixinayo ku gamaya muqta wuxuu ku leeyahay madqana anigu niman yahow ma beenin karo inaan soo qaatay xil ciyaareed qurux badan macna wuxuu leeyahay anigu xil ciyaareed cilmadan baan soo qaatay oo ay tahay lagu abaalmariyo jaabaas ku dhigta asagana sidaa daraadeed waxa la joogaa wuxuu yiri xilligii Ballon d'Or lagu cimaamadi lahaa ciyaartoy difaac asoo hadalkiisii wataa wuxuu yiri waan fahmi karaa in caadiyan abaalmarintu ay ku guuleystaan gool dhaliyaasha yacni weeriyahanada ama lambar tobanada ay ku guuleystaan waan ogahay maxay leegu soo jiidashabay leeyihiin si loo arko laga yaabo inay tahay wuur waqtigii isbeddel la samayn lahaa ee difaac ku guuleysan lahaa markii ugu dambeysay in difaac abaalmarinta Ballon d'Or ku guuleystaan waxay ahayd 2006 waxa qaatay ninkii talyaaniga ahaa Fabio Cannavaro markaas uu talyaaniga ka qaaday koobka adduunka waddanka Faransiiska marka waqtigaana nin difaac ee abaalmarinta Ballon d'Or qaata Fabio Cannavaro ugu dambeeyay kadib nin difaac abaalmarinta lama siin xataa joomirka ninkan waxa leeyahay wuxuu noqday Van Dijk Bre wuxuu noqday master record breaker mu noqday master record jibi mu noqday Van Dijk waxa la lahaa John Terry ba ahaa ninkii uu difaac ee la sii waxaan waxa la lahaa hadda kor xidiga sanadku fiican Premier League in difaac la siiyo John Terry baa ugu dambeeyay 2004 meelaha bay ahayd haddana Van Dijk baa rekordkaas jibiyo la siiyay ciyaariyahankii ugu horeeyay noqday tan iyo John Terry ee abaalmarintan la siiyay isagoo difaaca haddana wuxuu doonayaa waa tan igalan xidiga sanadka Premier League in difaac la siiyo John Terry ugu dambeeyay asagaa rekordkaas sameeyay sidoo kale Ballon d'Or kan oo Cannavaro ugu dambeeyay wuxuu doonayaa inuu isagu rekordka gaaro war ninkan baa wuxuu nagu noqday master record jibiye sida Ronaldo iyo Messi uu noqday maalin kasta record after record sameeynaya ee rekord jibinaya marka Van Dijk wuxuu leeyahay waan ogahay in lambar 9adu weeriyahanadu lambar 10adu in abaalmarinta la sii waan ogahay laakiin waa xilliga isbeddel dhici lahaa uu leeyahay war anigu maxaan kaloon sameeyaa uu leeyahay asaguna runtii ma beenin karo uu leeyahay xilli ciyaareed qurux badan aan soo qaatay sanadkan ugu baa iska uu leeyahay jaysada caanka ee Ballon d'Or
فنداج أنا ولي وحنو فهن سنهاي إنه ولي كهرايو حدقة أول مرينت وقت يدير سوق هذاي رونالدي ميسي مركل لفيريو إلا هذا فنداج بقى قعد جاي سدان بالندوركن لسيو ورادو يي كلات هاي أرينتان وانسكوه والوجي أبي هاي سنة كان بالندوركن ما كان عد عدا عدك وقولي سنيسو سنة دي هرا هدو بان جميلو قعد ميسي ميسي لسيني هدي رونالدو قعد جميلو رونالد لسيني لكن سنة كهرانة لما فيلم بيكون عدي بالندوركن لما أوجين المدرج لسينيو يعني سيدي كتيم هذا أدوق سنة قص المدرج بوأدوق إليها وجبيه أدوق مركي الوجي والوع ممدا يا وحن أملايناس سنة كان نكان دفاع إليها أدوق وجبيه أملاينا يعني نكان وحن أملاينا يا إن أدوق الله عمام هذا يو أدوق قصص على اللي يركو أرض اللي يريه ما دام أي نقاط سنة كلا صار ناف فهي سنة عجيبة وبرمليج حدك سنة كلا دارتي فيريا نكان إنه جبنت أدوق حكو درمي سمت غلا يا والدفاع الله مسين حدك سنة كوقف عن برمليج نيجي وريالك برمليج غالي أيا أنت أول مانيت لسين بعسق لسي والله عمر إمبا اللي يريو عيد مرتال لواي هذا ديان أوكيني أنيقا سانيالان أوكيني رونالد يالان أوكيني ميسيالان أوكيني لين عوالو دايف واي جميليوك بوادنا سيدي كوسي غادي نين دان أفر سدح لغو صور نفتي أفر كوسو بحي ويان كولوك يدنبه وحبا واد وطني كان وحبا نيكان واتساند كان مركا أدوكا مرا لغو عمامادا أدو مالين باد كولاد أدوكا لغو عمامادا يو أذكور أردي سدوكا لغو جبيني واريه عنو جي صد همتنو عياري جري اسكا ديرا قالو قالو هبا هدا نواريه كوار واركن وانو هين كي صد همتنو عياري جري هاو ايساقا كي با هدا دوكو نقو واريه كوار هواكا فداج وحو لايه بلندور كانو هلا يسيو سند كان بلندور كو ولي لبا اوغا عدكو قولي سدونتا لكن هاد ديب عد لوغا شاكين ايو ميت كان مدا حر حر كاه اي دربيقا بنا آدن كاه اي مركو قرون كوچري الم انو لا عيارات ام ليسو ilmo ma leeyso dadka ilmo ma leeyso waruux ma filim baan daawanay ma isiraada marka qaar ya filim ugu dadka dheeriin dad gaagaa in hal qof la dheer ya marka jirta adiga oo filim ah macna waxaad u maleeyso dadka isaga ka dheer ya aqmari karni ka kanu iska dhaaf aniga ba garanay sida buumada loo dhaqdo fantaj caawi balansan yahba taan ku dhiga waa loo yaaba bari iskoorkan ka dhalin waxa ku sheegi doona marka farjin wuxuu leeyahay balandoor kaniga iska ronaldo iska caawinaya ronaldo wuxuu daraa diri anigu maxan kaloon sameeyay balandoor sanadkaniga iska luulay wax walba ku soo guuleysay ronaldo maxan kaloon sameeyaa hadii wax kastaan soo qabtay aad ileedin wuxuu balandoor ka malidi maxan kaloon sameeyay ronaldo moogtahay iska caawin bay tahay fantaj wuxuu leeyahay anuu ma diidi karo sanad qurux badan aan soo qaatay ma beenin karo waxay tahay ruux xilliga difaac loo imaamadi lahaa oo balandoor la siilaha aw messi shibanow shibun bulay waxa ku yina barcelona odaygiinu shibin wax lagu siinayo maleeynaya inkastoo kabiir yahay haddana nin yahay waa dagan yahay akhlaaqdiisu aad u roon tahay haddana meeshan waxa la yiri niman shaqaysan shaawa ka caaran iyo iska jirtay haddana ninkii maqan siisa dibidal maasi arinta kama ba hadlayaba hay bal deerku xaalkiisa waa kaayo tartan aduu yahay kulanta sanadkan yaa ku guuleysanaya adoo ragis celis maal iska dhigaya iyo taageeranimo yaa xaq u leh bal deerka sanadkan ma odayga messi siin lahayd xagaaga hor gool badan dhaliyay ma waxaad siin lahayd ronaldo oo sanadkii hore 3 koob ku guuleysay ma waxaad siin lahayd fandaj oo isaguna jamliig ku guuleysay premier league-na xidig sanadka soo noqday oo afaara kale na sameeyay war aduu yaad isleedahay iska dhig taageeranimo meel taageeranimo inikan kooxdeedu taageera inikan kooxdeedu waa inikan ma iska dhig meel yey kula tahay hadaan idin ka dhigo ku qaliyo balandoor ku bixiyay Faransiiska hadaan ii Faransiis Sudan yaa aanu aan kor idin ka fiiriyo wariyay balandoorka aad siinaysan.